kullan waxaan u imid sidii dadka deegaanadaas sool sanaag iyo cayn ku nool oo in badan ay deegaanadaas magaalada lascaanood iyo nawaaxigeeda ku sugnaayeen ciidamo goonigoosadka gobollada waqooyi dhowaanna ayba kusoo durkeen magaaladaas tukaraq. arrimahan sidii laysaga kaashan lahaa waxaan ku dhahday in dadka gooni sutaagga ku dhawaaqay ee raba inay ummadda soomaaliyeed kala gooyaan sidii aanu isaga kaashan lahayn baan u imid maamulka Puntland. Khatumo mar hore lagu kala tegey, ninka odayga ahi Khatumo mar hore ayuu ka tegey, wuxuu ku biiray gobollada waqooyi, gooni sutaagga gobollada waqooyi, wuxuu qaatay mabaadi'daas maxaan ku lahaa ay soomaalidiid ku qaateen. anagu waxaan taagannahay nidaamkii Khatumo loo aasaasay, dib horeyn iyo midayn baa aasaas u ahaa maxaan ku lahaa sababihii loo aasaasay maamulka Khatumo. tibaanu ku taagannahay. waa gartay marka isaga waxa uu sheegayaa Cali Khalid Galeer waxa uu sheegayaa inuu heshiis hordhaca uu la galay maamulka Soomaaliland idinka aad hogaaminaysid garab kale oo Khatumaha oo aad hadda aad garab ku sugan tahay Puntland heshiis miyaa la gasheen? adeer calanan lama gelin heshiis Soomaaliland, lamana uu geli karo nidaam ahaan buusan ula geli karin. maamulka Khatumo habkii loo aasaasay wuxuu lahaa golayaal, golo baarlamaan buu lahaa, golaha sare ee dhaqanku lahaa oo awoodda ugu sarreysa, iyo golaha xukuumadda. haddii ay dhacayso in heshiisyo cid lala galo, dastuurka iyo nidaamka ay Khatumo leedahay ama ay lahayd wuxuu ahaa in golayaashaasi ay ansixiyaan haddii cid lala geliyo wax. haddii odaygu isagoo keligiisa tegey hargeysa, macnuhu maaha deynu cid heshiis la geli karo, ma ansaxba maaha, heshiis lama geli karo. waa garta marka haddii aad hoos u daadigtay waxyaabaha aad ku heshiiseen Puntland ma naga sheegi kartaa? qodobka aasaaska u ahi sidii gacan ku haynta deegaanadaas sool iyo sanaag laysaga kaashan lahaa sidii looga saari lahaa gooni sutaagga gobollada waqooyi ciidamadooda kusoo duulay sidii laysaga kaashan lahaa waa qodobka ugu muhiimsan. mustaqbalka wixii ay noqon doonto waa war wax kale oo loo gudbi doono. waxay la tahay reer nabada looma telin waayo. haddii lagu guulaysto qaybtan hore oo ay timaado